kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dawladda oo war ka soo saartay talaabo ay qaadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed haddaba maxay tahay talaabadaasi maxayse tahay warka ay ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo gaarsiiyey fariin ka timid William Ruto madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya haddaba maxay xambaarsan tahay fariintaasina barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan kulan u socda siyaasiyiinta beesha galmaax iyo xildhibaanka ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshaasi oo isku waday gudoomiyaha gobolka Banaadir uu cirka isku sii shareeray haddaba faahfaahin dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawanaysaan la socod wanaagsan fadlan hadda channel ku cusub tahay subscribe taa kay loobin mararkana fursad la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweynaha tan iyo faahfaahsan ugu horeyn ayaan ku bilownay waxa war saxaafadeed laga soo saaray shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo uu isagu shir gudoominayay kulankan ayaa inta badan ay soo xaadireen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qorshaha ee sugidda amniga dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta ee Soomaaliya ugu horreyn waxaa kulankaasi warbixin looga dhageystay wasiirada amniga arrimaha gudaha iyo arrimaha maaliyadda taasi oo ku saabsan halka ay marayaan howlaha gurmadka looga samato bixinaya shacabka Soomaaliyeed sida ay sheegeen iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la sii xoojiyo gurmadka ee si loo badbaadiyo malaayiin Soomaaliya oo abaaruhu ay saameeyeen wasiirka amniga gudaha ayaa warbixintiisa waxa uu ku soo bandhigay xog ku saabsan howlgallada ee ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka iyo xasiloonida deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab golaha ayaa si gaar ah u bogaadiyay abaabulka beelaha ee Soomaaliyeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab kana socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya dhankiisa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin uu soo gudbiyey waxa uu diiradda ku saaray barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn ee suurtagalnimada isku filnaasho dhaqaale iyo sare u qaadista shaqo abuurka soo jiidashada ee maalgashayaasha caalamiga iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarinta bulshada Soomaaliya Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad aad u adag oo ka dhalatay dhinaca abaaraha iyo sidoo kale hoggaan xumida Soomaaliya sidoo kale dowladda ayaa inta badan waxay aad ugu mashquulsan tahay arrimaha gurmadka abaaraha waa sida ay sheegayso xukuumadda Soomaaliya taasi oo dhinaca kale nasiib darro ay tahay in la sheego oo warbaahinta laga sheego in malaayiin dollar iyo sidoo kale mucaawino xooggan dadka Soomaaliyeed la soo gaarsiinayo ama la soo gaarsiiyey balse laakiin haddana aysan jirin tallaabo muuqata oo dadka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo oo loogu gurmaday haddaba daawadayaal sheegashada xukuumadda iyo waxyaabaha ay soo bandhigayso iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed warbaahinta loo soo marinayo ee haddana aan ficil iyo talaabo cad oo ay dadka Soomaaliya ku qanci karaan aan lahayn waa nasiib daraynteeda leeg wixii ku soo biirasay barnaamijyada dambe ayaad kula soconaysaan haatanna dhinacaasi iyo filla Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga tanjirnimo kaga gudoomay safiirka cusub ee dalka Kenya oo fadhiya doona dalkeena Soomaaliya cusub ee dalka Kenya ay soo u soo dooratay inuu safiir ka noqdo Soomaaliya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ka siday dhigiisa dalkaasi isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen sida uu sheegay sidoo kale waxa uu ballanqaaday danjiraha cusub ee dalka Kenya ay u soo magacowday Soomaaliya inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo iskaashiga labada dal iyo sidoo kale sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Kenya ay dib uga wada shaqayn lahaayeen xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda ay dowladdiisu siinayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed dhaqaale bulsho iyo ganacsi ee dalalka gobolka taasi oo ku salaynaya sida uu sheegay wax isdhaafsi inkastoo dhowaan heshiiskii Uhuru Kenyatta uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mid Soomaaliya liddi ku ah oo aan wax u faa'iideynaynin halka taa beddelkeeda ay dadka Kenyaanka ay si weyn u soo dhaweeyeen oo loo fasaxay qaadkii ka xamninaa dalkaasi Kenya
iyadoo sidoo kale doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi kiiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu loolankeeda qayb ka noqday balse laakiin dhinacii uu taageerahayo ee uhuru kenyatta iyo raila odinga dhulka afka loo geliyey. dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa u sheegay danjiryaha cusub ee dalkaasi kenya u soo magacowday soomaaliya inuu ka caawin doonto dowladdiisa sidii uu u gudan lahaa waajibaadka shaqe ee loo soo idmaday. waa tahay daawadayaale wuxuu ku soo biiray umurahaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane iyo hadba siyaasadda geeska afrika ee isbedelaysa iyo siyaasaddii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo aan deganaansho siyaasadeed ilaa iyo hadda aan helin aadan moodidna isaga laftiisu inuu gebi dhacayo. haddaba wixii umurahaasi oo dhan kusoo biiray barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haatana dhinacaas iyo magaalada muqdisho. waxaa hadda magaalada muqdisho ka socda kulan u dhexeeya siyaasiyiinta odayaasha aqoonyahanada iyo saraakiil ciidan ee beesha galmaax yuunis iyo xildhibaano ka wakiila madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay isku khilaafeen magacaabista guddoomiyaha gobolka banaadir. kulankan oo ka socda guriga xildhibaan cusmaan xaadoole ee degmada kaaraan ayaa waxaa ku sugan saraakiil uu ka mid yahay korneyl masdile iyo yaasiin geedi oo ka soo jeeda beesha galmaax iyo xildhibaan yaasiin farey iyo sidoo kale maxamed cajiib sheegay inuu soo diray madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isku beel yihiin. madaxweynaha ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu dejiyo xiisadda ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka banaadir oo uu shalay u magacaabay yuusuf madaale kadib markii uu ka baxay ballan uu horay ula galay beesha galmaax oo ahayd inuu iyaga siin doono. waxaa kaloo xusid mudan in qaar ka mid ah xildhibaanada sida xaadul oo kale uu ka mid ahaa qolyihii ay ula baxeen badbaado qaran balse laakiin soomaalidu ay u taqaano burburin qaran ee dowladnimada soomaaliya looga hor yimid nasiib darro dadkii xilligaasi sida weyn dabada uga riixayay oo uu hormuud u ahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ballantii ay la galeen ay maanta kaga baxeen. haatanna magaalada muqdisho ay wajahayso xaalad siyaasadeed iyo mid colaadeed oo aad u adag. xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu xalay markii ugu horreysay taleefon kula hadlay xildhibaan xaadoole oo isagu hogaaminhayay kacdoonkii ay dabada uu ka abaabulayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa balse laakiin ilaa iyo intii la doortay uusan taleefonka ka qabanin. haddaba xiisadda siyaasadeed ee cirka isku sii sareeraysa iyo culays xooggan oo uu dareemay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo beeshan oo si weyn uga cadhootay magacaabista uu sameeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ciidamo maleesiyaad u badan oo ee magaalada muqdisho darafyada laga soo galo ku hareereysan. hadba wixii ku soo biira daawadayaal barnaamijyadeenna dambe ayaad kula soconaysaan xiisadaasi kacsan tahay daawadayaal. iyadoo dhinaca kale ay magaalada muqdisho ay xaalad amni xumo ay la ciirciirayso haddana waxaa ugu darsantay kacdoon siyaasadeed oo soo bilowday kadib markii uu shalay ku dhawaaqay inuu magacaabay guddoomiyaha gobolka banaadir madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo weji kale u yeeshay xaaladda ee amni ee magaalada muqdisho. horey waxaa looga cabanayay magaalada muqdisho ciyaalweero khaatiyaan ay ka taagan yihiin bulshada ku dhaqan gobolka banaadir taasi oo habeen iyo maalinba jiif iyo joog u diiday bulshada soomaaliyeed kuwaasi oo dhac dil iyo sidoo kale inay hantidooda billaqaystaan ku samayn jiray habeen kasta. waxay xaaladda amni ee magaalada muqdisho ay si weyn u sii xumaatay kadib markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud loo doortay xilka soomaaliya ugu sarreeya isaguna uu geeyey hay-addii nabadsugidda ee la soconaysay dhaqdhaqaaqa cadowga mahasalaad oo ka tirsan kooxaha dhibaatada ku haya dadka soomaaliyeed ee al-shabaab. xaaladda amni ee magaalada muqdisho ee faraha ka sii baxayso hadday noqoto ciyaalweerada haddii noqoto kooxaha al-shabaab oo iyagu hadda la aaminsan yahay inay dhinaca dowladda rag ka mida ay ka helayaan gacansaar ama sidoo kale fududayn howlaha ay uga baahan yihiin iyo dhibaatada ay ka geysanayaan magaalada muqdisho iyo sidoo kale ciyaalweerada oo iyaguna khaatiyaan ka taagan iyo xaaladda soo cusboonaatay ee siyaasadeed ee beelaha gobolkaasi banaadir ee iyaduna ilaa iyo xalay cirka isku sii sareeraysa. umurahaasi oo dhan waxaad moodaa in xaaladda siyaasadeed ee magaalada muqdisho ka taagan ay tahay mid aad u sii cakaraysa. jahayn lahaanta dhinaca amniga ee dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka oo aan helin dhiirigelintii iyo sidoo kale tababarshaysigii iyo ee jahayntii dhinaca madaxda ugu sarreysa ee soomaaliya waxay durba keentay guldaloolooyin amni iyo amnigii oo magaalada ee faraha ka sii baxaya. waa tahay daawadayaale wixii kusoo biira umurahaasi oo dhan haddii noqoto amniga magaalada muqdisho iyo xiisadan siyaasadeed ee cusub ee ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka banaadir iyo guud ahaan umuraha siyaasadda ee soomaaliya ee isbabedelaya
iyo odayaal shalay si weyn nidaamkii hore ee madaxweyne farmaajo uga soo horjeeday maantana aad moodid in ay ka waayeen sidii ay ka rabeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo durba mucaaradnimo ku bilaabay iyo guud ahaan umurahaasi oo dhan iswada diidan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan gabagabadii gunaadka ee suugaaneynta barnaamijka mid la madaxiisa ku kulmayna waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe xiise leh nabadiina.